xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa warqad u gudbiyey shir guddoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland, kaas oo ay ku caddeynayaan inay dib ula laabteen xubintii ay u soo xuleen ka mid noqoshada komishanka doorashooyinka ee cusub. Beeshe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo qaybo ka mid ah warfidyeenka kula hadlayay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in warqaddaasi ay ku aadanayd cabasho ka dhana xubnuhu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u soo xulay ka mid noqoshada guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo xisbiga Waddan uu sheegay inay ka mid yihiin xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Waakiin Beeshe Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya. Waraaq waxa soo qoray xisbiga Waddan waa waraaq keenay uu ku hakinayo xubinnimadii xubintiisii uu cabashana ka muujiyey. Marka waraaqda saaka bayna soo gaadhay, way hakiyeen. Hakis baa ku qoran waraaqda. Ma cid kale wax ka qabanaysa waraaqda Waddani ayaana soo gaadhay, ka cabanayaan xubno ka mid ah xubnihii. Ma dadka lasoo xulay ka cabanayaan leeyihiin, laba xubnood bay ka cabanayaan leeyihiin, midna xisbiga kulmiyuhu ka tirsan yahay, midna ay leeyihiin gabadhuna waxay ka mid ahayd guddidii hore. Marka cabashadaasi waa jirtaa, laakiin anagu toddoba xubnoodba waa haynaa. Marka dastuurka wuxuu na farayo waxa weeye komishanka waa taqaaniin. Waxa weeye marka golaha ay soo gaadho waxaa la geynayaa, waxaa loo dhigayaa guddida arrimaha gudaha. Guddida arrimaha waa inay soo baadhaa mid walba interview la samaysaa. Toddobadii xubnood oo dhammaystiran waa la soo gudbiyey golahayna dhex yaaliin, golahuna waajibaadkiisa dastuurigaaba ku gudanaya hadii la hayra. Waa Idris Bershiya, Televishanka Universal, Hargeysa.